hadda barbarkayga waxaa taagan agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cabdiraxmaan aan caaw waxa la abaal marinayay aan Cabdiraxmaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland bal qaabka aad soo xusheen bal noo warbixiyo bismillaahir rahmaanir rahiim san horow sheegay aan doonayaa inaan guud ahaan hambalyeeyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah shaqaalaha labaad ee ugu tirada badan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shaqaalaha aad ugu tagaysa goob meel kasta oo dadagan yahay ama dad ku nool yahay runtii ugu horreyn waan hambalyeynayaa xafladana runtii mid cusub maahay waa markii labaad ee loo qabtay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii waxaan hubaa in shaqaalahani ay yihiin shaqaale nafura oo hadh iyo habeen shaqeeya xilli mataqaanaa nabad lagu jiro iyo xilli ay dhibaatooyin jiraanba shaqeeya waxay ka shaqeeyaan ay yihiin bilaadan ay u shaqeeyaan waa runtii wax ugu hawl badan marka waxaanu gudoonsiinay shahaado sharafiyo ama aanu u garanay shaqaalaha ugu fiicnaa 37kii ugu horreeyay aan isni way ugu horre way ugu mudan yihiin runtii way jiraan shaqaale badan laakiin runtii waa intii aan isni markaa wala gaarsiin karaa shaqaale tiro badan shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku marka runtii waxyaabahan ku dooranay waxa kamida qofku markuu u shaqeynayo bilaadan qof dhibaataysan u shaqeynayo maaha hawl yar waxaan weegaynay waqtiga uu shaqada siiyo akhlaaqdiisa joogitaankiisa iyo attendance-kiisa iyo runtii mataqaana qaabka uu la dhaqmayo mataqaan shaqada dadka uu shaqeynayo la dhaqmayo ayaa ugu muhiimsanaa meerihii laga yeegay waxaan qiimeynayay cid walba cidii madaxda u ahayd haday xanaana tahay team leader-ka qiimeynayay haday gobol tahay istuuha qiimeynayay haday cusbitaal tahay agaasimaha cusbitaalka qiimeynayay qaabka noocaas ay runtii ku yimaadaan waxaan rajaynayaa haddii ay dhacayso waxay mudan yihiin shaqaalaha caafimaadku in guud ahaan la wada taabtaa way mudan yihiin oo waxa weeye qof walba shaqada sharaf gudoonsiiya laakiin intan waa intii yacni waxa weeye waa sambaluun ma odhan karaa waxa weeye waxay u yihiin xoogaa tusaale unbay u yihiin ama in la xusaa unbay mudan yihiin oo waxa weeye waan soo taabanay intan Cabdiraxmaan sanadkii labaad weeyaan sanadkan aad abaalmarinaysaan maxaad is leedahay sanadka soo socda waad ku kordhin doontaan abaalmarinta shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka aad iyo aad baad umahadsantay runtii sanadkan dee sanadba waxba isbedelaya sanadkii horreeyey waxay sanadkii 2020kii baad la abaalmariyo runtii anigu waxa dhibiid baan ka ahaa xigeen baan ka ahaa laakiin agaasimiga horreeyey ayaa runtii aniga wada bilownay waxaan rajaynaya sanadka dambe insha allahu tacaala tios tamatika oo tiraduna inta ka badan tahay runtii in la gaadhsiiyo isla markaana ay jiraan hadhow tolaa dhici karto in markaasi qofkii ugu wada fiicnaayo kale laftiida la abaal mariyo taa laftiidana waan rajaynaa biidnillaahi kariim maxaad fariin u diraysaa shaqaalaha kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan fariin u dirayaa runtii wayna ognahay qarankeena Soomaaliland wuxuu samaynayaa tadawur buu samaynayaa in qof kasta shaqada adag ee qaranka uu hayo iyo waxa uu qaatana aynu ognahay ama paymentiga shaqaalaha la siiyo caafimaadka aynu ognahay inay waxa weeye ku sii halkaa ka sii wadaan dadaalkooda si ay qaranka qaybta ugu muhiimsan ay kaga jiraan ay uga markaasi roolkooda uga adkeeyaan waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay qof kasta waxaan weeye waan hambalyeynayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka horumarinta oo shaqeeya